Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa magaalada Dhuuse Mareebe ee xarunta Dowlad Goboleedka Galmudug maanta ka daahfuray imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2019-2020 oo maanta ka daahfurmay deegaanada Galmudug, iyadoona in ku dhow 2500 oo arday u fariisanayaan, kuwaas oo qayb ka ah imtixaanka fasalka 12aad ee dalka oo ah midka dowliga ah ee ardada guud ahaan dalka u fariisan doonaan. Axmed Nuur Cusmaan Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee Galmudug ardayda u fariisanaysa imtixaankan. Waxaa maanta sharaf noo ah macalin wasiir inaa halkan nagala qayb gasho furitaanka imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Xaruntan caasimadda maanta aan taagannahay waxaa wasiir ku geli doonta haddii la qadaro 131 ardayba hadda hortaada taagan. Ardaydaasi runtii waxay waqti badan sugayeen gelitaanka imtixaankan oo dib u dhac badan uu ku sameeyey cudurkii adduunka oo dhan saameeyey. Waxaan rajaynaynaa ilaahay idankiisa inay maantay intaas imtixaankii ay sugayeen si fudud ilaahay inuu ugu sahlo natiijo fiicanna inay ka keenaan. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa ardayda Dowlad Goboleedka Galmudug ee u fariisanaysa imtixaankan ku booriyey in si wanaagsan ay uga qayb galaan, waxa uuna u rajeeyey guul maadaama imtixaankan yahay mid shahaadi ah. Waxaan bogaadinayaa dhammaan ardayda Galmudug ee 11 barood ee Galmudug kamida maanta imtixaanka u fariisanaya. Imtixaankan waa ka yara duwan yahay kii fasalka 8aad, maadaama annaga aan uun leenahay inaan fududeyno. Wasaaradda Waxbarashada dowladda federaalka ah ayaa diyaarintiisa iyo mas-uuliyadiisa guud qaadaysay. Waxaan idiin rajaynayaa insha allah inaad guulaysataan, inaad bal dadaal aad muujisaan in wixii aad barateen tartankoodu uu kasoo muuqdo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee aad qaybta ka tihiin inaad kasoo dhex muuqataan ayaan rajaynayaa haddii ilaahay yiraahdo. Waxaan u hambalyeynayaa mar kale oo aan ayagana guul aan u rajaynayaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee Galmudug iyo weliba kuwa dowladda federaalka ah ee kala duwan ee martida noo ah. Insha allah waxaan kaloon u mahadcelinaynaa wasaaradaha kale oo wasaaradda amniga iyo wasaaradda caafimaadka oo iyagu ka qayb qaatay ilaalinta imtixaanka iyo weliba inay wasaaradda caafimaadku iyaduna ay nagu caawiyeen qalabkan oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19 oo dunida dhibaateeyey. Insha allah guul ayaan idin rajaynayaa dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad imtixaanka aad ku guuleysataan haddii ilaahay yiraahdo. Galmudug ayaa ka mid ah maamulada qaybta ka ah gelista imtixaankan, iyadoona meelo fara badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug imtixaankan maanta uu ka dhici doono. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuuse Mareeb.